dadweynaha sharafta laalka isugu yimiday magaalada gurayacool waxaan soo dhoweyneynaa Sultaan Axmed Sultaan Cilmi Roobla Fureg geela jire ayaan soo dhoweyneynaa oo haddii la raado dibadaha noogu maqlaa imi kara soo degay dalkiisaan ku soo dhoweyneynaa dadkiisaan ku soo dhoweyneynaa oo haddii la raado dhaqankaan ku soo dhoweyneynaa waa suldaan dhaqan waa suldaankii dadka waa suldaankii dalka waxaan leenahay soo dhowow halka waxaan ku soo dhoweyneynaa suldaanka da'da yar lee ugu da'da yar salaadiinta gobolka awdal ama somaliland baan idhaaho suldaan ku soo dhowow socotaad ku maqnayd waanu ku sugaynay ku soo dhowow dalkaagii oo nabadaa timiday ilaahay adigana nabad buu ku keenay halkan waxaan kugu soo dhoweynayaa madaxdii dhaqanka dhammaan iyadoon kuu kala celin iyo dhallinyarada dumarka haweenka way ku soo dhoweynayaa soo dhowow soo dhowow soo dhowow salla calaa maxamed suldaan waxaad naga tegtay dhulkanoo engegsan waanu kuu sii ducaynay maalintii hooya xanuunsanaysay maantana ducadii oo ilaahay naga aqbalo dhulkii cagaaran yahay ayaa timiday ilaahay ha inoogu wada barwaaqada ku soo dhowow dhaqankaaga dhulkaaga dalkaaga iyo dadkaaga salaad kadib waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Sultaan Axmed Sultaan Cilmi Roobla Fure oo ka maqnaa dalka in badan una yimiday dalkiisii oo nabada oo barwaaqa ka dhacday waxaan leenahay suldaan haddaanu nahay dhaqankii ku soo dhowow haddaanu nahay dhaqankii beelaha ku soo dhowow baanu ku leenahay dhammaan gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa barwaaqana ilaahay wuu kugu keenay raxmaani raxiim suldaan waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa suldaanka oo in badan naga maqnaa oo maanta yimiday waxaan leenahay suldaan soo dhowow gobolkaagii ku soo dhowow dadkaagii ku soo dhowow odayaadii dhaqankaagi ku soo dhowow dhulkana u duxee suldaan axmed suldaan cilmi suldaan rooble ku soo dhowow dalkaagii dadkaagii dhulkii oo barwaaqa ah waxaa halkan kugu soo dhoweynaya maaha oo keliyaatay salaadiintii gobolka awdale waa somaliland oo dhan weey waxaa kugu soo dhoweynaya halkan gaar ahaan aniga waa ii yar gaar oo ii yar baa ii dheero suldaankii suldaankii galbeed baa tahay intaaba aniga ii yar dheer oon ku yar darayaa sida kale ummaddaadii oo ku jecel dadkaagii oo ku jecel dhaqankii oon kuu kala harin oo somalilanda ayaa maanta gurayacawl kugu soo dhameeya gobolka awdal ku soo dhowow qayn badan baa sheego waan ducaynaynaa horta suqaal barakala in ilaahay ka dhigo waan kuu ducaynaynaa horta ducada ugu horeysa reerkii oo nabab qaba adigoo nabab qaba annagoo nabab qabaan isku nimide ducada aan kuu ducaynaynaa allah ha ku aqbalo dalkiina waa nabad waana roob barwaaqadana allah inoo siyaadiyo adigana waxaan kuu rajaynaynaa ku barakada inaad noqoto noo barakada suldaanku hadduu barako waayo waxba ma socdee suldaan barakada da'yar baan kugu ducaynaynaa sidii aabbahay lagugu ursadaan kugu ducaynaynaa aabbaha waaga hareeraha laga joogi jiray in hareeraha lagaa joogo yaan kugu ducaynaynaa marka labaad waxa weeye suldaan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin waxa maanta nasiiba daraartii halka aad ka tegtay dhulku aad uu kululaa maanta ilaahay ugaas rooblo kale suldaan rooble rays ayaan maanta kugu soo dhoweynaynaa waxaa lagugu soo dhoweynayaa intaasoo maanta joogtahay dhallinyaro uqaasha culimaadiinka dhammaan indheer garab dhammaan waxaa lagugu soo dha qalbi furan baa lagugu soo dhoweynayaa soo dhowow waa dadkaagii waa dalkaagii soo dhowow qalbi furan baa lagugu soo dhoweynayaa marka hore waa ducaysan ilaahay ducadaha laga aqbalo suldaan kale ilaahay waxaan weydiinaa caafimaad iyo cimri dheer iyo halaqaad insha allahu tacaala adigu waxaan nin burca ka yimi waxaan ka wakiilahay dhammaan beelaha garxajis suldaanka aad baan usoo dhoweynaynaa halkana marti baanu ku nahay si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey baaraka allah fiik suldaan adaan noo maqnaa adigana waa ku sugaynay salaantoodina iga gudoon anigoo ku hadlayaa magaca beesha magaca ummadda isku timiday waxaan ku soo dhoweynaa suldaan suldaan axmed suldaan cilmi rooble waxaan ku soo dhoweynaa munaasabada qaaliga ku soo dhoweynayna dalkiisii waddankiisii hooyo degaankiisii oo uu ahaa suldaanka suldaan raalli baynu kaa nahay dalkaagii baad u timiday dadkaagii baad u timiday oo ku sugaya waana waqti fiican waqtigaad noo timiday waa waqtigaa adudaasha tamameene rayska iyo barwaaqadu jiraan ilaahay waxaan ka baryayna inaad noqoto suldaankii ducaysana khayr qaba ee suldaanada ilaahay u barakeeyo annaguna raalli baana kaa nahay.